بسم الله الرحمن الرحيم. درسنا نحو كبلا بنايا آيات بقول يا شناد في سورة الشعراء ودي وحمد الله كجدنا سردنتي تاريخي أهيد يا قصصتي لحيرتي أنبيدي إله سبحانه وتعالى وصادري إيجا إيادتك الله صادري وحي لحمري جل وعلا وحولي مركي وكسوها لموسى يا إبراهيم بحولي كذبت قوم نوح نوح قومكي وأي بينين المرسلين رسوشي بينين إنه أق إن هل رسول الله دري لكن وحا رسول نمبا ديري محي رسوشة بحكد حي هل فرين هل رسالة أو لا إله إلا الله نبي نوح رسالة ده يميت يتين نبي يتين نبي محمد أسكو ميت مركاد ميت بيني سيدو حكد لغان تأضوه يغرد مركاد بيني يعني كذب يكذب لبضوا بنانت إذا قوم لك هذا هدي كذب ليرى هذانا ده لفظه لكن كذبت هدي ليرى هذانا إذا نمركا وحال اعتباري معناه بالاعتباري معناها كلمة ده أي لاذا مركا قوم كوي بنانت هي مرنا إن أما بمركا الله تلمام يكلمة ده نولجي إذا إن ليرى كذبت يكذب إن ليرى هذا تأنيث تأذكير بوي بنانت هو إذ وقت بأي بينين قال لهم وكيري يجي ويري أخوهم ولالكم نوح أها ألا تتقون مين إلهي كبقنين إني أنو هدا نوح هاي لكم إذنك وحان إذن هاي رسول بان إذن هاي مد رسول أمين أي الآمن فاتقوا الله إلهي كبق وأطيعون أي وأطيعوني أي باهد وأطيعون أي معرفة إيه كان سما وما أسألكم إني ويسن مايو عليه أي على تبليغ رسالتين من أجر وحيبسي إذي مليه إن أجري أني وأجر كيغا ما أهاني إلا على رب العالمين عالمين تربي قد مويان إلهي أم بوح كسوغي إنك وحدي كسوغي مايو فاتقوا الله إلهي كبق وأطيعون يأطيع يعني في أنبياء ذاك لمركا لقاها اللي هالمر أم بيسوء روريسا فاتقوا الله وأطيعون لكن سياقا في سورة الشعراء مركا نوح للجوغ الله مربو إليه سبحانه وتعالى سعلي للتأكيد حتى بعد دقيسة مركا جوابتي بحيان قالوا حيرا ذين أنؤمن لك أم كور ميننا والحال اتبعك إي قد اتبعك إي كراعين الأرذلون كوين الليتي كو أراديش أها إنك نقول ليتي ما أرأتي نبا ننك أو كشقل ليتي كنسب ليتي نيني كدوا فايلين باتها سأنو كور ميننا قال مركب حير النبي الله نوح وما علمي واني قم حي اغيسي بما كانوا يعملون حي سمينا يا حديدتك كان وحل وفا خوخي اي تهي شقضوا ذي بروفيشن كود يوحى اي لا ايمان ان هدي اي تأنو محادة تاي اغيسي او اراعي موضوع عميال اي درتي معناها سئن اي تهي اما ما كانوا بما كانوا يعملون الهي باق قران اي عمل كي لا ايمان يعني انو لا ايمان درسان قفك كان وحا ويهي ماشي وكسو الجيدي شقض وقبط إن أن تحليل لإي مدرسا لك وحا لإي درسدي إن أن إيمانكي جارسيو قفكي لغي استانا وإساقا إن حسابهم أي ما حسابهم قولي أي حساب كو ذا ما أهن إلا على ربي ربي قيدوشي سمو يعني لو تشعرون هداد قرانيسان أما لو تشعرون ذلك جملة دو عبد الله بانكرتا أما تشيه رقود ما يسي لو تشعرون هداد وحكا لقرانيسان أما لو تشعرون ذلك تا هداد أكتهين لما عبتموهم ما بقى أيضا عبيسان يعني ما أيضا عبيسان قليها لكن أرن كما أرن إله يلو وما أنا أنه لمي هدا نوحا بطارد المؤمنين مؤمنين تكي أري مركا كلا دري أنه مي إن أنا ما أنا أنه مي رول كيغا مركا إذين عدي كنوح إلا نذير مدقي مبين مبين دقدي شيء عدي أنه حال إيه صدر سوندتك حوشك وليالك في سورة هود ويكوعدها يعني ما ويكوعدها في القرآن الكريم يعني إلهي سبحانه وتعالى هل كيما كجل إن طردتهم أفلا تذكرون أنو حال يري ذاتك وح جارسي لكن كم با استارس كاس له حالة يسوع أي تهي نن رفري سنكر ما هاي وأرذل إي ولي تاي أرن أني إي تلما قالوا مركو حير هذين لإن لم تنتهي هدادا كإستاقين يا نوح نوح وحند ودد إذات كان إسلاحنا إسكو كيني يسيد دعوذا يدو مركا لا هاي ما عرفتي والدين إيو وحنا دودي دهدانا جوجين لتكونن وحد هانيسا من المرجومين
kuwa la dhagxeeyo shiid baa nafta kaaga qaadayna. Qaala markuu wuxuu yihi nabiyu ilaahi nuux, rabbi yaa rabb, ina qawmii, aniga qowmkay, kadabuun, ay kadabuuni, way beeniyeen, faftax ilaahu xukmi, baynii wa baynahum, iyaga inaga iyaga iyo aniga inta udhaxaysaaye, fatxan xukmin, ilaahu na kala saar, wanajinii ilaahu ibadbaadi, waman macya, cidda ila jirta, oo min almu'miniina mu'miniinana, ilaahu badbaadi. Markiiba ilaahu u gacan maratay. Walidaalika waa tan fi suurat alinshiqaaq ay ku caddahay markii laniya kadib, in annii maqluubun fantasir, watanuur, ilaahu waa laga adkaaday, fantasir haddaba. Waa kadib qur-aanku uu tilmaamayo fafataxnaa calayhi abwaaba asamaai bimaain munhamir, fafataxnaa calayhi abwaaba asamaai bimaain munhamir, watan ilaahi subxaana wa tacala samada uu kaga soo daynayo. Faanjaynaahu waanu badbaadinay hu oo nuuxa, waman duulna waanu badbaadinay macahu, la jirkiisa ahaade, fi lfulki, doonidii baanu ku badbaadinay, almashxuuni, ay iyadu la buuxiyey. Thuma aqraqnaa, kadibna waxaanu maashoodinay, bacdu, ay bacda injaa'i haaulaa, kuwa marka la badbaadiyey kadib, albaaqiina, intii soo hartana, biyahanu raacinay. Ina fii dalika kaas laayatan, calaamad baa ku sugan, wamaa kaana akhruhum, badankooduna mayan ahaanin, mu'miniina, kuwii rumeeya, wina rabbaka, rabbigaana, lahuwa rabbigaa, alcaziizu, waa allihii, qaalibon, laga adkaan, alraxiimu, naxariis badan. Kadabad nabi nuux marka laga soo baxay kadib, haddana kadabad caadun, caad baa beenisay iyaduna, almursaliin, rusushii bay beeniyeen, mar haddiiba hal risaale la beeniyey inta dhan uu soo raaci wey. Id waqtii bay beeniyeen, qaala lahum, uu ku yiri akhuuhum, walaalkood, huudun ahl, alaa tattaquun, miyadan ilaahay ka baqanaynina, innii lakum, anigu waxaan idiin ahay, haddaan huud ahay, rasuulun baan ahay, rasuulkaasu aamiinun, la aaminay, xag allana waxaan ahay nin marka lagu soo aaminayo fariinta, dhexdiinana ma yihiin nin markaa duran. Ifattaqu llaha, ilaahay ka baqo, atiicuun, aniga ee ataaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maya, calayhi, ay calaa tabliiqi risaalatii, min ajrin, waxay igu siiyey idimalihi, in ajriya, maa ajriya ma ahaane, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, unbaan wax ka sugeeyey, wax maaragtay dacwadeeda dhegeysta. Waa tan iyadana suuratu huud macno lamida, waa tanu tilmaamay. Markaas wuxuu kala hadlay khaladaadka ay ku jireen, wuxuu yihi atabanuuna, oo ma dhisaysaan, bikulli riicin, cal walbaba, meel kasta ee sarraysaay, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna, xaalaad ciyaaraysaan. Yacni idinkoo iska ciyaaray waxyaabaha ay samayn jireen, yacni meel ay muujinayaan inay tahay meel fasaad ah oo calaamad u ah, ay markaa waxaa wax lamid ay la iman jireen meel kastoo murtafaca. Yacni taana waxay muujinaysaa waa calaamo si ay ugu noqoto dadka meelaha maraya, kadibna dadka lagu jeesjeeso. Kadib wuxuu leeyahay calaa allah caza wajal calaa lisaani hood, watattakhiduuna, ma yeelanaysaan, masaanica, baraagim yeelanaysaan, meelo biyaha lagu kaydiyo, lacallakum takhluduuna, ay kay takhluduu, saad u waartaan, waxaanaad kaysanaysaan, ma waxaad moodeen in marka aad ku waari doontaan. Waidaa badashtum, markaad qabanaysaan, waxay ciqaabaysaan, badashtum, ma ciqaabaysaan oo ma qabanaysaan, jabbaariina, xaalaatiin, kuwii burburin badan, dad naxariistu ay ka tagtay oo markii waxay ciqaabayaan ana naxariisan, miyaatihiin, fattaqu llaha, ilaahay ka baqo, atiicuun, aniga ii hoggaansama, wattaqu ladii, macbuudkii ka baqa, wattaquu, ka baqa, alladii, macbuudkii, amadakum, idin siiyey, bimaa taclamuun, waxaad ogtihiin oo nicmo ah, amadakum, idin siiyey, biancaamin, nicmoolay, geeli ari, lo, idinku isugu kiin daray, iyo baniina, owlaadna idin siiyey, iyo wiilal iyo wax lamidka ah, wa jannaatin, beere idin siiyey, iyo cuyuunin, ilal dureerayana idin siiyey, bal allaha subxaana wa tacaala dib ugu laabtay isagaa waxaasoo dhan qabta rabbilcaalamiina jala wacala. Innii akhaafu, haddaan ahay aniga huud, waxaan idinka akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasu cadiim weyn. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen iyagoo jawaabaya, sawaa'un calaynaa, waxaa eg oo agteeda ka siman jinjinna ah, awacadta, nawacdisaya, am lam takun min alwaacidiin, ama waxaad nawacdinin, am lam takun, ama aadan ahaanin haddaad tahay huud, min alwaacidiina, ku wacdiye, ama wax noo sheeg, ama waxbaha noo sheegin, wax alla waxaad nagu aqrisid, kaa aqrisan maayo, ka adag wey, in haadaa, maa haadaa, kanuna ma ahanin, waxaan annaga aada noogu hanjabaysid oo aada leedahay, waxaan haddii la sameyn, waxaana dhici doona aada leedahay, oo aada soo celcelinaysid, ilaa khuluqul awaliin, ummadii hore, wax maaragtay dabiicadooda wey, wax soo jiri jiray wey, dad inay meel intay degaan oo maaragtay ama duufaana ay ku yimaadaan ama dhulka lala gooyo, wax wa ifraazaat atabiica, shay iska natural ah oo dhaca, wax ziyaada aan wadan
horey waxaan usoo jiri jirtay ilaa khuluqu lawaliina ee abiicatu lawaliin wacaadaatuhum, dadkii innaga naga horeeyey caadaadkooda weyne markay joogaan dad la halaaga waxaan ay dhacaan wax cusub ma, wamaa naxnu inaguna manihin bimucadabiina kuwa la cadaabay, fakadabuuhu waa ay beeniyeen faahlaknaahum waanu halaagnay, ina fii dalika kaas laayaatan calaamad baa ku sugan, wamaa kaana akaruhum badankoodana mayan ahaanin muminiina kuwii rumeeya, waina rabbaka rabbigaana lahuwa rabbiga alcasiizu allihii gaalibun laga adkaan alraxiim oo naxariis badan. Halkaana waxaa ku dhamaaday qisat hud calayhi salaam maa caad bikhtisaar. Kadaba thamud, thamud baa beenisay iyaduna almursaliin rusushii, id waqti bay beeneen qaala lahum uu ku yiri ama uu yiri akhuuhum walaalkood saalixun ahaa alaa tattaquun, miyaan ilaahay ka baqiinina, innii lakum waxaan idiin ahay rasuulun baan idiin ahay rasuulkaasu aamiinu la aaminay, fattaquu llaha war ilaahay ka baqow, aiicuun ii hogaansama, wamaa asalukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin, waxigu siiyey idimalihi in ajriya maa ajriya ma ahaan ilaa calaa rabbi lcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mooyaan, yani caalamiinta rabbigooda unba wax ka sugaya. Atutrakuuna, ma waxaa laydinkaga tegaya fii maa haahuna, halkan hadda aada joogtaan iyo waxaan aad dhex ahaateen, miyaa laydinkaga tegaya aaminiina, idinku aaminiina fii jannaatin, miyaa laydinkaga tegayaa iyo beero iyo cuyuuni ilal durarsanaya, wa zuruucin, miyaa laydinkaga tegaya haddana beero iyo dalag baxaya, iyo wa nakhlin timir, taasoo talcuhaa fiideedu hadiimun midii jilicsan ay tahay hadda iyadoo soo baxday, watanxituuna ma aragtay ma qoraysaan, min aljibaali buurahana, buyuutan guryo miyaad ka samaysanaysaan, faarihiin xaalaatihiin kuwii xaadiqiina, faarihiinka waxaa laga wadaa dad marka iyagu aad iyo aada u yaqaan xarfaanku ah wax ay qabanayaan farsamadana aad iyo aad marka ugu fara dhudhuuran wey. fattaquu llaha ilaahay ka baqa, wa atiicuuni ii hogaansama, walaa tutiicuu ha u hogaansaminoo ha dhegaysanina amra almusrifiina kuwa xadgudba arrinkooda, kuwa waxay idin amrayaan iyo waxay idiin sheegeen ha dhegaysanina, alladiina mufsidiintiyo yufsiduuna fi lardi ardada fasahaadinayay walaa yuslixuuna aanan hagaajinayn, intaaba kula hadlay nabiyulaahi saalix calayhi salaam. jawaabta waa tan marka, qaaluu waxay yidhahdeen innamaa anta adigu waxaa tahay un keliya min almusaxariina kuwa la sixray oo falan baa tahay, masxuuriin maa min almusaxariin, sixirka dhowr jeer baa lagu qabadsiiye wey, afarta gees baa lagaaga yimid adoo dhan baa qataaran tahay, maa anta adigu maahid ilaa basharun aadana mooyaano mithluna innagoo kala, fa'ti biaayatin bal calaama la imow in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay, haddaadba run sheegaysa wax caddaynaya kaale la imow. qaala marka wuxuu yidhi haddaad calaamad ii weydiiseen, haadihi tatadu naaqatun hal weeye lahaa waxay leedahay shirbun kal bay leedahay maalin ay cabto, walakum idinkuna waxaad leedihiin shirbu yowmin maalin kalkii baad leedihiin macluumin la yaqaan, idinkuna maalin baad cabbaysaan iyaduna maalin bay ka waraabaysaa ceelkan ilaahay subxaana watacaala uu sameeyey halkaas, yani bimacnaa waxayna ka dhignayd maalinka ay cabto oo ay waraabto maalinka maalinka ku xiga, yani intii in lamid a oo caanaha ayay markaa ka heli jireen wey. walaa tamasuuha ha gaarsiinina bisuuin wax waxyeelo ah, yani ha taabsiinina wax dhibaato ah, oo haddaad samaysaan fayakhudakum uu idin qabto cadaabu yowmin maalin cadaabkii cadaab iyo maalinkaasu cadiimin weyn. facaqaruuha waa ay boqon jareen, waa ay dileen, waa ay feelgooyeen, faasbaxuu waxay noqdeen ama ay ahaadeen naadimiina kuwii ka qoomameeya waxa ay sameeyeen, faakhadahum alcadaab cadaabkii baa qabtay, ina fii dalika kaas laayaatan calaamad baa ku sugan, wamaa kaana akaruhum badankoodana ma ahaanin muminiina kuwii muminiina, waina rabbaka rabbigaana lahuwa rabbiga alcasiizu allihii gaalib alraxiim oo naxariis badan. iyadana waa sheekadu sheeko iska gaaban baybaa noqotay, waxayna nagu soo martay kada suura oo muujinaya markii lagala hadloo layidhi waa kan, haddaba kadibna uu soo baxay idin bacatha ashqaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata allahi wasuqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabuhum bidambihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaahana, waa tan ilaahi subxaana watacaala uu yidhi waa tii qudaar bin saalif intuu soo dhaqaaqay markaa seefta intuu qaatay oo uu dilay wuu hashi. kadabat qowmu luutin, luut qoomkiina waa ay beeniyeen almursaliina rusushay beeniyeen, id waqti bay beeniyeen qaala lahum uu ku yiri ama uu yiri akhuuhum walaalkood luutun ahaa alaa tattaquun, miyaadan ilaahay ka baqaynina, innii lakum anigu waxaan idiin ahay rasuulun baan idiin ahay adeegoo amiinun la aaminay, fattaquu llaha ilaahay ka baqa, wa atiicuuni anna i ataaca, wamaa asalukum calayhi min ajrin,
دعوادان iyo diintan gaarsiinteedan waxba idinku weydiisan maayo in ajri ma ajri anigu ma ahaanin wixii aan qaadan lahaa iyo ajirkaan heli lahaa ilaa calaa rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda wax ka sugaya rususha dhanba in la yidhaahda almursaliina waxaa muujinaya mufradaadkooda way koobnaayeen yani macnaha war ilaahay u hogaansama ana ii hogaansama haddaad isleedihiin waxbuu idin weydiisanayaana maaha jawaabkiin innaga uma socono waxaan rabnaa badbaadinaan ka talinayna intaa un wey kadibna rasuul walba wuxuu u dhaadhacayay hadba xaaladda taagan iyo dhibaatada ijtimaaciga ee bulshadeed ee dadka haysta qof walba yani rasuul walbana wuxuu marka adress garayn jiray xaaladda markaa taagan yani rasuul ka hadlaya mawduuc ka baxsan mawduucii ay bulshada u baahneyd malaha haddaba mawduuca taagan fii qowmi luutin muxuu ahaa ata'tuuna dhukraana ma raggaad u imaanaysaan min alcaalamiina caalamiinta ka mid ma ragga wax ka raadinaysaan watadaruuna ma ka tegaysaan maa khalaqa lakum wuxuu idiin abuuray rabbukum rabbiguna min aswaajikum lamaanayaashiina ah ilaahai subxaana watacaala ragga iyo dumarka wuu isku abuuray ama wuu isu abuuray idinkoo arkaya lamaanihii ilaahai subxaana watacaala maaragtay dhadiga ahaa oo aada heli kartaan maxaa idiin keenay inaad ragga wax la beegataan atatuuna rijaala qur-aanku waa tanu meelo faraba inakum la ta'tuuna rijaala shahwatan min duuni nas watalle halkaasaa dareenkiina la aadeenna muxuu yahay bala antum idinku qowmun baatihin caaduuna xad gudbay xadku saa ma ahayn boundary baa jiray inaad ka tallowdaan oo nin wax ka raadiya ma ahayn qaaluu marka waxay yidhahdeen lain lam tantahi haddaadan ka joogin ya luutu latakuunanna waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysa min almukhrajiina kuwa la saaray qur-aanka mar kasta oo qadiya saan oo kale la adress gareeyo qofka ka hadlaayo jawaabta la siiyo waxa waye min almukhrajiina qur-aankana isma bedelin u fiirso qisat luut marka lasoo gaaro min almukhrajiin halka nebi nuux marka lala hadlayay min almarjuumiin iyo howlo kale lagu hanjabayay nafta laakiin min almukhrajiina wey ma soo geli kara wey dhulkan ama ha laga saaro qaala marka wuxuu yidhi nebi llaahi luut innii anigu haddaba licamalikum camalkiina min alqaaliina kuwa u caraysan baan ku jira waan u xanaaqsanahay waxaan raalli ka ahay maaha rabbi ya rabbi najini aniga ilaahu aniga ii badbaadi haddaan luutahay wa ahli ahalkaygana badbaadi mima yacmaluuna waxay sameynayaan ilaahayna marka wuxuu yihi fanajaynaahu luut baanu badbaadinay wa ahlahu ahalkiisana waanu badbaadinay ajmaciina xaalay dhanyihiin ilaa cajuuzan haweenay baynaan badbaadin oo fi lghaabiriina ay min albaaqiina fi lcadaabi kuwa cadaabka baaqiga ku noqday mooyaane haweenaydiisa ah iyada halkaasaa loogaga tegay qur-aankuna meelo kale duunbuu nagu soo maray jala wacala marka wuxuu leyay uma damarnaa kadibna waxaanu baabaa ka dhignay alaakhariina kuwii kale wa amtarna calayhim waanu roobaynay mataran roob dhagxaan baanu roob kaga dhigna wey fasaa'a waxaa xumaada mataru lmundariina kuwii loo digay roobkoodii yani marka kan waa tacbiir balaaqi ah yani sida roobku uu saa isu racraacayo ay dhagxaantuna saa isu racraacayeen kadibna waa tanu qur-aanka meelo kala duwan tilmaamay iyo markii maliku jibriil lasoo diray oo qura qowmu luut oo dhanba garabka intuu geliyey ilaahay subxaana watacaala marna wuxuu leeyahay iyagoo dhanba saasaan u rogna watanu qur-aanku usoo celcelinaya fii mawaatina kathiira jala wacala wuxuu leyay ina fii dalika haddaba kaas la ayaatan calaamad baa ku sugan wamaa kaana akharuhum badankoodana mu'miniina mayan ahaanin wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa rabbiga alcasiizu markay cadaab noqoto mid laga adkaan kara maaha waa midkii haaliba markay naxariis noqotana alraxiimu waa midkii naxariis badan wey kadaba waxaa beeniyey asxaabu alaykati ceelkii asxaab ama geeda layda asxaabteydii waxay beeniyeen almursaliina rusushii bay beeniyeen id waqti bay beeniyeen qaala lahum uu ku yiri shucaybun uu ku yiri alaa tattaquun war miyaydaan ilaahay ka baqaynina yani dacman isna wuxuu bilaabay isla mufradkii ay qoladan ama rususha ay adeegsan jireen buu kula hadlay miyaydaan ilaahay ka baqaynina oo ilaahay miyaydaan u laabanaynin dabcan waxaa ka muuqata marka rasuul walba marka laga hadlaya akhuuhum nuux akhuuhum hood akhuuhum luut bay ahayd laakiin marka meesha la yimid akhuuhum ma laha maxaa yeele nebi shucayb kama dhalan qoladan marka akhuuhum laleeyihin waa akhuuhum fi nasabi uu ku abtirsadaa wey meeshaasuu kasoo jeedaa deegaankaasuu kasoo jeedaa rasuulka la diray laakiin nebi shucayb laba meer baa loo diray dina waa loo diray asxaabul aykana waa loo diray ayka waxaa lagu magacaabo waxay ahayd meel iyo iska kaymo ah oo markaa una dhow madyan aan ka fogeyn marka dhulkii geedaleyda baa la dhihi jiray macnaha marka la fasiro aykada marka la fasiro waa dhulkii geeladeyda maaragtay geedaha badnayd
oo ay u kaynta ahayd oo kale, halkaasaa loo diray. Marka nabi shicib deegaanka kama dhalan, laakiin wuxuu ahaa nin daaciya, rasuul xaggaas loo diray ahaa, ayuu ahaa calayhi salaam, rasuul xaggaa loo diray ahaa calayhi salaam. Kadibna wuxuu leeyay innii lakum, waxaan idiinahay rasuulun baan idiinahay, aaminun ay la aamino, fattaquu llaha waatiicuun, war ilaahay ka baqo ana ee ateeca, wamaa asalukum calayhi min ajir, waxba idinku weydiisan maayo in ajri ilaa calaa rabbi lcaalamiin, anigu ajirkayga ilaahay unbuu saaran yahay. Oo kelmad wayna soo martay ayadan intaa soo jeer hadalka. Marka intaa markuu yidhi kadib, afar khitaab buu israacinaya. Kow, awfu lkayla, beega dhamaystira, walaa takunuu ha ahaanina min almuksiriina, kuwa dhima ee nuqsaama. Labo, wazinuu miisaama bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi ee toosna. Saddex, walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaahum waxa ay leeyihiin, walaa tacthaw hana fasahadinina fi lard, ardada min mufsidiina idinkoo fasahadinaya. Afar, wataquu ladii, macbuudkiina ka baqa, khalaqakum idin abuuray, waljibilata makhluuqina, abuuray alawaliin ee horreeyay. Afartaa mufrad bay isu raaciyay shucayb calayhi salaam. Jawaabtasa arag, qaaluu waxay yidhahdeen, innamaa anta, adigu waxaa tahay min almusaxariina, kuwa la sixray. Adigu noocan maa sibaad u falan tahay, waa sixran tahay, meel baa laga haystaa. Wamaa anta, adiguna mahi ku darsa, ma ihi xisaabta ku darso, ilaa basharun, aadana mooyaane, basharkaasoo mithluna innagoo kala, waxaan cunnaan cuntaa, waxaan cabnaan cabtaa, saan u gursanaad u guursataa, wa ina dunnaka, waxaanu ku moodayna liman lkaadibiina, kuwa beenta sheegay inaad ka mid, maxaad nagu soo kordhisay, innagoo kalaad tahay. Markaas maxaa leeyay rasuul baana, fa asqid, haddaad run sheegaysa aan ku kala ogaana eh, tuur oo soo rid calayna dusheenna, kisafan gobollo oo min asamaai samadiiya, iyadoo goosna ah, in kunta min asaadiqiina, haddaad run sheegaysa aan ku ogaana eh, wuxuuna tus wacdara muuji. qaala, markii wuxuu, rabbii, rabbigay baa aclamu og, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, camalkiina ilaah baa garanaya jalla wacala. Daba rasuul markuu tawaaducayo, macnaheeda maaha inuusan waxba faraxa aanu ku hayn, keliya waxaa ku filay inuu gacmaha intuu rito oo ilaahay uu baryo, wixiina ilaahay sida ay tahay u ajiibo, laakiin halka uu taagsiisan yahay ama uu taagan yahay ma dhaafin rasuul walbaba. Marka sida ay dhacday kadib baa ilaahay wuxuu leeyay, fakadabuuhu, shucayb bay beeniyeen, faakhadahum, waxaa qabtay cadaabu yawmi dhulla, harkii maalintiisii cadaabkii ahaa. Waa maalin sidaasoo kala baa ilaahay subxaana watacaala iyagii ku cadaabay. Waa maalin ay filayeen in wuxuu ay noqon doonaan maalin rooban ay noqon doonto ama jawgu isbedeli doono, laakiin taasa u dambaysa wey. ilaah baa tilmaamay, wuxuu yihi innahu kaas, maalinka cadaabka dhacay, kana wuxuu ahaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. mar walba sifada maalinka u celim xaali, maadaama yawmin ay hoos dhigan tahay, cadiimin waa hoos dhigan tahay, cadaabkaas hadhihin oo cadiim hadhi, maxaa yeelay haddii la dhihi lahaa cadiiman, haddii la dhihi lahaa marka cadaabkaasood baad dhihi lahayd. Marka adjectiveka ama sifada iyo tilmaanta mar walba waxaad u celisaa kan maksuurka, maadaama isku xarako yihiin. ina fi dalika kaas la aayatan baa ku sugan calaamad. wamaa kaana akharuhum, badankoodana, mayan ahaanin, muminiina, kuwii rumeeya. waina rabbaka, rabbigaa, lahuwa rabbigaa, alcaziizu, waalihi, haaliban, laga adkaan, alraxiim, oo naxariis badan. wa inahu, qur'aanka, la tanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda miduu soo dejiyey wey. nazala bihi, waxaa la soo degay, arruuxu, ruuxii, alamiinu, ee la aamino, jibriila, calaa qalbiku, kusoo dejiyey nabi maxamed qalbigiis, litakuuna, saad u ahaatid, min almundiriina, kuwa diga. bilisaanin buu kusoo dejiyey luqo, oo carabiyin carabi ah, oo mubiin cad, luqo ka cad luqada carabiga ma laha, siday wax u caddaynayso amaba u gudan og tahay muxtawaha kada kalaamka ama hadafka laga leeyahay. waana sida yani bimacnaa waxyaabaha aan laga doodin bay kamid tahay linguistida marka laga hadlay luqada carabiga, in bimacnaa shay keliya wasfigiisu 20 mar uu noqdo, in neef geela marka la sifeynayo laba kelmadood la adeegsado luqo saa wax uga noocan, dadkeedaa la haray, dadkeedaa la haray oo meesha la fariistay oo mooday ta kale ay cajiimta ku hadlaan inay luqad tahay. waana sababta ay u muuqato inayba la qabsan weyday maanta xadaaradan iyo haytagan socda, wax kalena ma dadkaa la haray, laakiin luqadda ilaahay mubiinun buu yiri, wax walbaba inay kulansataa ama ay caddaysa ay awooddeeday leeda jalla wacalaa. marka wuxuu qur-aankaasaanu doonay, wa innahu, qur-aankana, la fii zuburi lawaliina, kuwii horreeyey kutubtoodii ku qoran yahay iyo muxtawayaadka qur-aankan uu wato. awalam yakun lahum, miyaanay u ahaanin qolyahan ee faaruq quraysh ee diiday qur-aanka aayatan, calaamad, miyaanay u ahaanin, an yaclamahu, inay og yihiin qur-aanka kan culamaau bani israa'iil,
ree bani israil culimadeeda wayba og yihiin sifaatka kan. Tanna waxaan kasoo hadlanay wixii kutubtii hore lagu sheegay iyo wixii laga yiri. Marka yakun tan waa kaana, kaana isimkeeda waa anu ma dakhalat calayh fi ta'wiil masdar baa ka dhalaalinaysaa aayatan oo khabarki. Masalan awalam yakun cilmu culamaai bani israiil aayatan likufaari qurayshin أن هذا القرآن من عند الله منزل وأنه في كتب الأولين مكتوب. معناها جملة دساسي مركا اسو حرانتهي. ولو نزلناه هدان القرآن كسو دجن لهين على بعض الأعجمين ذاتك عجمت أهقار كمدة وأن عربت أهين عدين يعني سيدة ماركتي اللغة العربية وحو عدين سيان لغو عدين فقرأ وأقرن لها هو قرآنك عليهم إيجا ونن أعجمي هدين لوسو ديبي لها ma kaanuu bihi muminiin maba ayan rumeeyeen bay sii fogaan lahaayeen. Laakiin maanta waxaa lala soo diray ninay isugu luqan yihiin oo ay isfahmayaan oo iyagii ka dhashay rasuulan min anfusihim taasuu qur-aanka soo celcelinaya. Dhowr jeerna waxaan kasoo hadalnay sababta keentay luqada carabiga in loo doorto inay noqoto luqatu lqur'aani markaan aayaddan marinay iyadoo faahfaahsan bayna soo martay ijaazka ay ka sheegeen culimmadu. Marka watan qur-aanka haddana uu leeyahay jamiyu carabi watan ay dhihi doonaan haddii la dhihi lahaa qur-aanka waa sidan waxay dhihi lahaa manin cajami iyo qur-aan carabiya ismaba galaane way diidi lahayen. Ilahay marka wuxuu kadalika sidaas sida aanay u rumayn lahayn ayaanu salaknaahu u gelinay beenintii damiirka hu-da wa takriibka fii quluubi lmujrimiina mujrimiinta quluubtoodaanu gelin laa yuminuuna bihi qur-aankii ma rumaynayaan xata yaraw ila ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee daraa fayatiihim uu u yimaado baqtatan isagoo kada ah walxaal humi walaa yashcuruuna aanan ogeyn oo fayaquuluu marka ay yidhaahdaan markuu cadaabka soo kadiyo hal naxnu inagu ma nahay mundaruuna kuwii loo kaadinay in yarbal waqti uu nasiiye. Ilahay marka wuxuu yihi afa bicadaabina ma cadaabkeenna yastacjiluuna dadajin weydiinayaan afa ra'ayta bal kawaran in matacnaahum haddaan u raaxaynay siniin intaasoo sano olsa nicmadu ay isu raacraacdo uma jaa'ahum kadibna u yimaada maa kaanuu yuucaduun wixii loo yaboohayay maa aqnaa goortaa ma diiqay canhum iyaga maa kaanuu yumatacuun wixii loogu raaxaynay. Waa haddaad doontid maada naafi baa ka dhigin kartaa max wixii loogu raaxayn jiray ee xoolo ah waxa ay u tarayaan markaa male waa macno ama inaad dhahdee maa aqnaa maa maxay buu haddaba aqnaa canhum deeqay maa kaanuu yumatacuuna alladii kaanuu bihi yumatacuun wixii loogu raaxayn jiray maxay u tareen. Wamaa ahlagnaa maynan halaagin min qaryatin ma aynan halaagin ay min ahli qarya dad meel degan ilaa lahaa xaal ay u ahaatay mooyaane qaryada iyada mundiruuna kuwii digaya ka bedelo dikraa waano wamaa kunna mana aynaan ahayn daalimiina kuwii dulmiya yacni yucnaa qof aanu iska dulminay amaan cadaab ku kadinay ama duul aan cadaab ku kadinay iyadoo aynan u digin rasuul aynan u dirin masag iyo farin iyago aynan helin dad ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iska maagay ma jirto. wama kunnaa mucadibiina xata nabcaa rasuula walaqad bacatnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llah wajtanibu ltaaquut faminhum man hada llah minhum man xaqad calayhi dalaala fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caqibatu lmukadibiin wain min ummatin ila khalaa fiiha nadiir. iyo aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan qol walbaba iyagoo digniin qabtaa ilaahay subxaanahu watacaala rasusha yani cadaabka uu ku yimid. wama tanazalat lama ayan soo degin bihi qur-aanka ashayaatiinu shayaatiin wax shaydaan u wata ma wamaa yanbagii lahum wax u habboonna ma ama yani u cuntam ama wamaa yanbagii lahum waxa owla u ah ama ay kari karaanba ma wamaa yastaiicuun mana kari karaan yani wax ay yani ay samayn karaan oo xataa awooddooda gaarsiisan shaydaan intuu samada aado wuxuu la yimid maaha. innahum shayaatiintii can issamci maqalka waxa samada laga leeyahy lamacsuulin waa laga fogeeyey maba ogaba. marka hadhihina nebi maxamed meelahaasi waa shayaatiin baa u keentay iyo jin baa u keenay hadhihina ilahay subxanahu wa taala wuuba ka xijaababa walidaalika wadaliil yani shayaan waxaa keliya hub maanta u noqon kara lagu eriyi karo oo qofka jirkiisa lagaga saari karo waa un qur-aan un keliya. marka sidee marka suurtagal ku tahay qur-aan marka la sheegay iyo jin isku meel ma galaan. jala wacala wuxuu yihi falaa tadcu maca allaahi ilaahay la jirkii ha caabudin hana u yeeran ilaahan mid ay laleeyahi oo la caabudo aakhara oo kalo fatakuuna marka aada ahati min almucadabiina kuwa la cadaaba ha aada ka mid noqotay kuwa la cadaaba iska ilaali
وأنذر نبي محمد أدق عشيرتك حكتذا الأقربين دو وأدق أيضا طبعا هذا قصة معروف ومركي أي سودكتي وطنو لما أنت مال سوية ومرك هرياركي ودن النبي يقول الله الله يا فلان يا فلان سو هي آخر إلا وكسو جاري إن أنت سي فاطمة وكل يا فاطمة تو بنت محمد سليني من مالي ما شئت ولا أغني عنك من الله شيئا كدمنا وش قف أن الله اللي من النبي صلى الله عليه وسلم ومالك أي الحياة تبت لي لك لهذا جمعتنا ويد إثرها أي سودك تبت يدا أبي لهب وتب إلهي مركب حلو واخفض راعي جناحك قربك لمن أراعي اتبعك كل راعي من المؤمنين ومؤمنين كمذا وحان حال صواب برنا إذا ما درسي كهري خفض فلان جناحه رحمة بأم جوي مركب قلنا حريصة مش هتكدي هلايد ما أردت حس كسر ريسين إذ لوينان يعني كام وقن أضيق جوجي مش هتكدي هلايد كلمتها لأذيك سدو فإن عصوك هديك عاصيان أي كل دقي سنوين فقل وحات هذا إني أنو بريء بريء من كاه شقاك ماله مما تعملون حسما إليسان سداده لكن وإنكار يا إيماها وتوكل طال صار على العزيز الله غالبك الرحيم إن حريص بدن الذي معبودك يراك كأركه حين تقوم مركز استاكسنتهاي أما بعد استاكسنتهاي وصلاة استاكسنتهاي وتقلبك قد قدون كذا أنا كأركه في الساجدين مع الساجدين كو سجوسا حالات إلهي حكو جدا مركز صلاة استاكسنت مركز ركوع سنت مركز سجوسنت مركز كليات مركز جمع كل حجيت الله تعالى صاره إنه إلهي هو إلهي السميع وأليه مقلد بضن العليم علم بضن انت مركز لك سوى التقديم ولي وحال ود بجرا شاكذي أهيد وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي له وما يستطيعون وحن وح أي كري كران أما وعن تمام مضى أهبا قرآن كان مقام كيس أما وعن تمام إني الشياطين فره لسوء قلان أي عمرك وحالة المام وحالة لي هل أنبئكم هالضبا ما إذين ورما على من ما إذين كغورما تنزل الشياطين شياطين تيكسوا الدكتو مركا هل أنبئكم مايدين ورما من تنزل عليه الشياطين مركا على ذاس مركا نبأ أما ينبئ أما أنبئ ذا فعل كان هل كان يال وحوكو قدب على ذا ما على ذا وحا الله كان نزل إسكاله على ذا وحا إسكاله تنزل إسكاله مركا هل أنبئكم مايدين ورما من مايدين ورما تنزل الشياطين أي تنزل عليه الشياطين مركا على ذا تنزل إسكاله والدليل واتنا عيادة كدن بيس تنزلوا ملعبت أما حول أجل شياطين توحي كسو دكتا على كل أفاك متكست بين بضناء أثيم دم بضن لكن نبي محمد الشياطين شقيسكم له يلقون وحي رذان السمع مقل كي رذان وأكثرهم بضن كوذن كاذبون وكوب بين عليالة يلقون يا رذا شياطين السمع وأكثرهم كاذبون أيضا حالة الماما يا طبعا وطن نبيغا اي كوت المامي انو كعين يهي ساحرنا اسكا بدا مركا سد حسفاب ويكو شاقين انو ساحر يهي انو كعين يهي وفالياء ويهي ايو حالاقو شاقين انو شاعر يهي شعر كد قدالو لغا جواب يهي انو كعين يهي انو سنشاقك ولا هي محل ليه شغل كان معركتي شياطين ايو حلقات ديه شياطين تواكوا ايو بانا ليالا يلقون السمع وامحي سيدة حديثي من عباس وحاكوسو أروتي وقتي قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم شياطين تو أكسس بيقول هاين سمضى انتهي تقان بوحى أي سو لفسان جرين وحي ملائكتو أي كشة كيسان يسو غيبك كدي نبي محمد مركي اللي صوص على وطن شياطين تدن لجحري وصمضى أي جاري وين وجعلنا السماء سقفا محفوظا وطن أير وطن قرآن يقول لي هدنا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رشدا مركه هرى وأنا لمسنا السماء فوجدناها مليئة حرسا شديدا وشوفا صمد إيمان تقني وأبقارك هاليال باب التاقنب ورديال بلدي لكن مركه هرى إنتان تقنان هذا الكسوح للجن هذا مرك النبي قوح نوات المام صلى الله عليه وسلم شياطين جنك وحديه الهيد ما دام كثافه إيرته ساسو حديثه مركو تلمام ابن عباس كعنتي ساسو كدي ساس مركه يسكد الفلفولان أي صمد أي تقان بوحي مقليان وحي ملائكته ك كهر ليسو كشي كينسو غيبياتك كلمد بالغيه انو صدفه كلمد لبعد انتو سن مقلن بعد بابوريه يحدي جي دعي ما عرفتي ايا لغو صوت توريه مارك الله صوت توره
wuxuu isku dayay kelmaddii intaanay baasha ku dhicin inuu kakale ka gaarsiiy kan kale kakale usoo gudbiyo ilaa aakhirka ardada ay ka timaada. Kadibna ninkii isagu faaliyaha ahaa ee kitaab gaablowga ahaa kelmadda laga soo gaarsiinaya, markii kelmadda loo sheego wuxuu haystaa percentage hala 99 buu xadiidka ibn cabaas 99 buu jeebkiisa kaga daraya. Marka dadkuna marka markii la yidhaha war ninka kan waa beenaale, waxa uu sheegay wax kama jiraan, faalkiisu waxba asal malaha. Wuxuu ku leeyahy maya alaysa qaala lana yowma kada wakada wakada fasadaqa fima qaal, xataa ka hor baan waxula tagnay wixii si u sheegay noqota. Waxa laga yaabay inuu maqlay un keliya wixii waa la xaday, wixii wax rumayn maaha, waa la xaday keliya u haya informationkaasa soo gaara. Laakiin waxa laga inuu sameeyo u yiraha nin saasaa xaday oo midabkiisu saa yahay, dharkiisu intaas timitir yahay, oo xaafadaa degan, oo markaa astaanta leh, oo sifada leh, waxaasna waa jeebkiisa. Dadku marka waa la xadayda unbaa ka xalaala, inta kale waa been tii unbay kaga dhegan tahay. Markaasuu tilmaamaya jalla wacala wuxuu leeyahy yulquuna samca, maqalkay ridaan waxbay soo dhegadhegeeyaan, yulquuna samca way soo dhegadhegeeyaan, wa aktharuhum badankoodana kaadibuun, waa beenaalayaal oo waxay soo dhegadhegeyen waxaan ahayn bay dadka u sheegaan. Kaasuu dadka u gudbiya isna ku shaqaystaa kuwii kale maanka laga masaxana intii bay kaga dhegan tahay. Intaa marka laga baxay kuwaas ayaa waxaa loo soo dhaadhacay nimanka iyagu gabya, washucaraa'u kuwa iyagu gabiyey, yatabicuhum waxaa raaca alghaawuna kuwa lunsan. Yani bimacnaa gabaygu sidiisaba aayadda way kasoo reebi doontaa wax la diiday maaha. Oo gabaygu markuu yahay gabay nusra ah lagu gargaaraya diinka, ama xikma lagu sheegayo, amaba macno quruxsan lagu gudanayo, ama hadaf wanaagsan lagu gudo, nabiga sallallahu alayhi wasallam ma reebin. Bal Xasan bin Thaabit oo afhayeenkiisa ahaa nabiga sallallahu alayhi wasallam aljamaaca almuslima afhayaan u ahaa, waa tan uu nabiga u dhihi rudda calayhim ya Xasan, naga celi, adna tuuro. Yani bimacnaa gabayga sidiisa lama diiday. Laakiin gabayga waxaa la diidaya markuu yahay cibaara can mujuun, wuxuu xambaarsan yahay muxtawihiisa, contentigiisa markuu yahay wax la ysku maagayo oo reera wax isaga sheegayaan, iyo qof sharaftiisa meel lagaga dhacay, diinka ilaah laga maaragtay lagula dagaalamayo, dadka lagu kicinayo, oo waxyaabaha badana ay dadku ay sameeyaan. Marka badanaana nooca sidaas oo kale ah ee ah maaragtay dadka lagu kicinayo, ta'diibka lagu sameynayo, haddana marka tixda inta la sameeyo hees isu rogeysa iyo maaragtay howlo kale baab kale gelaysa oo kale, badana alghaawuna kuwa lunsan ayaa u sacbiya, kuwaasaa dabagalow. ilaahay marka wuxuu yihi alam tara miyaadan arkin annahum iyagu fii kulli waadin tog walbaba yahiimuun, inay wax dabaalanayaan baab walbaba, inuu ninka shaacirka geli miyaadan arkin, ilan saliitu lisaan wey, carabkiisu ma istaago, qalinkiisu ma istaago, xaggaasuu ka hadlay, xaggaasuu ka hadlay, xaggaasuu ka hadlay. Wa annahum iyaguna yaquuluuna, inay leehi maa la yafcaluun, waxayna samaynayn. Waxaa laga yaba inuu maantan inuu yiraahdo jacayl baan u baqtay, mana weligiina jacayl kuma dhicin, waa laga yaaba. Ama waxaa laga yaabaa inuu maaragtay yiraahdo maaragtay kelmaddii aan sheegay ooyin ilin bay ka weligiina ma ooyin. Marka waxa aanu samaynayn buu dadka u sheegaya ilaahay marka wuxuu yihi ila alladiina aamanu, waa kan marka kuwa iniinta mooyaane, wa camilu saalixaati, camalada wanaagsan camal faley, wadakaru llaha, ilaahay xusa, kahiiran, in fara badan, wadakaru llaha kahiiran, latiifa ku jirta. Latiifada waxay tahay ninkan shaqaba kama dhigtan wax, yani bimacnaa dadkii hore lama oqon ninkan leeyahay, ninkan titlekiisa waa poet, waxaan gabay ahayn maqota macnaheeda ma, qofka isagu dacwadiisa wata, oo danihiisa wata, oo tijaaradiisa wata, oo adduunkiisa akhiriisa u shaqeynaya, buu tanna markii loo baahda afaradiisa tuuran jira wey. Marka wadakaru llaha kahiiran, waqtigiisa inta badan waxaa buuxiya dhikru llah, dacwat llah, qur'aan, intaasa buuxiya. Laakiin shaqo maantan xafiis loo furta maahayn. Wantasaruu, markaana gargaarsaday, min bacdi maa dulmi, marka la dulmiyey iyagaa meel looga dhacay, islaamka wax laga sheegay, iltizaamka wax laga sheegay, gabayada badana waa aragtay xijaabka difaacaya, kuwa jalaabita difaacaya, kuwa iltizaamka difaacaya, kuwa shareecada islaamka difaacaya, quruxdooda leeyihin. Qofka marka uu burhaan iyo nuur ku hadlay, waa nuurun calaa nuur wey. Laakiin kan marka dadka reeraha madax la isku gelinayo, ama laga sheekeynayo maalmo inta la dagaalamay, oo wixii dhibaatooyinka la isgaarsiiyey, waxyoolooyinka dadka la gaarsiiyey, dadka lagu soo kicinayan caraadkii hore iyo dhibaatadii dadka dhex martay, kadib reeraha dib dambe ay hub isu soo qaadanayaan, kaa maaha. Ilaahay markuu xiri, wasa yaclamu alladiina, kuwii way ogaan doonaan, dalamo dulmiga sameeyey, aya munqalabin, halka ay yanqalibuuna u laaban doonaan, aya munqalibin marjica, ay yanqalibuuna u laaban doonaan, iyaga ogaan doona markay ilaahay hor yimaadaan. Wa ilaahuna wabillaahi tawfiq.